gabayga la weeriyey laba gabay baan mid baa in yar ka soo qaadanayaa oo gabayada aan filayo deyn la weeriya gabay wuxuu ahaa midan anugu iskaga hadlayo oo aan kaga hadlayo dee ololihii aan soo galay ilaa anugu madaxweynaha maanaan jeclaan manaanaan cibaadaysanayno de xasanaadka maanaan doonayni marka kursiga weyn doonayo dee anaguna kuwa yaryar baan doonayni marka ama tabasha ha noqoto raggii la midka ahaa ayaanu fikirkayga aan ku cabirayo buu ahaa gabaygaasi gabay abaalaawo ah buu ahaa gabaygaasi oo inaan dee taabkii aan u soo galay inaan meeshuu ka baxay markaa gabaygii waxaa ka mid ahaa teeriya xataa iyo markuu gabar ahaa xuure xadhigu maroorsho iyo nimu xurribo mooyaane isagaan xarraga diru lahayn xeerra laga tuugin oo aan awoogay xukumin xan yaroo gibina ninkii aan xariibta u goglay ee xumaha ii quuday haddaan muuse xayraan aqaan xilu ma dhiibtaynay xaashe ee waxbaa iga qabsaday xaajigaan wari xafiiskii kulmiye maalintii laysku xaydaamay xafiiskii kulmiye maalintii laysku xaydaamay nin waliba xigaalkii markuu xarunta soo dhoobay isagoo xigaal iyo tol iyo xididba soo waayay oo uu raggii cid ugu xigay muuse ka xanaaqay anigaan xisaabtamin markii ninkaan xerada soo gooyey aan xoolahayga iyo nafta iyo xoogga ugu deeqay xaddigaa ogeydeen ninkaan foodka u xambaarshay aan xaafaddayda iyo tolkay uga xuluuliyey haddaan muuse xayraan aqaan xilu ma dhiibtaynay xaashi ee waxbaa iga qabsaday xaajigaan wadi xadka durugsan xeebtii sanaad xarunta laascaano xiisiya ilaa maydh ninkaan orodka xiimaayey xirsa iyo samaalaba ninkaan xawda uga gooyey aan xaasidkii yoonis iyo xulufadii laayay ninkii aan xarimay faysal iyo odaygii xiraaba xisbiyadii reeraa ninkaan kala xabaal seegnay haddaan muuse xayraan aqaan xilu ma dhiibtaynay xaashi ee waxbaa iga qabsaday xaajigaan wadi sidii faras sidii baarqab xero dhalana oo xiito lagu guujay oo geela xaaskiiyo nirgaa kala xaraasaaya ama faras xaraana oo in badan xawli ku hordaayay xayasiiska qaylada markaan xarakadeynayay sidii aarxab eebsaday ninkaan abuurka xuuraayay haddaan muuse xayraan aqaan xilu ma dhiibtaynay xaashe ee waxbaa iga qabsaday xaajigaan wari isagiiyo xigaalkii markuu xukunka doonayay wuxuu xeerkii noo yiilahaa inaan xujaynaaye xarfo adag intay kaga qoreen xaashidii iyo buugga waatay xisbiga maalintii nagu xumeeyeen xaq waxaanu leeyahay ninkaan ugu xishoonaayay markii aan xisaabtamay hadduu ii cuskaday xeerka xisbi furanayaa iyo waddani kaga xaroonaaba xalku wuxuu u yaal maanta waa xabarxabuusheeday xinjir bururtay nimanbaa ka baqa dhiigga xawda leh ee xabad iyo markay qori togto ay xaaladdu adkaato ay tala xadhaadhaato yaan xiniyay yeeshaayo waxaan hay xadiid aanu karin xana la qiijaayo xaqna waxaanu leeyahay ma jiro nin igu xoogaayo weligoodba xadhig laguma dayin xaafadda aan hayay xamil waranka muuso ragwasixin iyo taabtahay maxamed aadan ismaaciil maxamed jiglan shabakadda caalamigaee harwanaag news hargeysa